انت الى فعيي فرحة بي ويرهفو انت الله اوكي هم

daaahl iyojm oo ah laba nin oo saaxiibba isu dhow ahaa ayaa mlinta kala tgmasiinbsnbaumaa hase ahaatee khalaf inta aanu dhaqaaqinkahor ayaa ninkani saaiibkjmwaagacantaka saaray markii uu gacanta ka saaray ay lwaayi maxatahaboorda maaaku jira ddawauinahn dhar ayaaku jira waxaana iskaleh gabadh inaabtida ah oo ku nool dalka qatar please niyaho nin saaxiibkayaa tahayn wax walbu ka aamini karayo boorsadaasi yar qaad gabadho waa heblaayo hebel waa wadad is yaqaan walaalo adoon cidna tusin si tartiib ayada faraha oga saaro u sheeg inuu soo diray jasim khalaf ayaa yidhi <laughs> o waw hay hy haydhib ma laha <laughs> anaa igu hadleen nin saiiba tahay oosaganadia dhark ku jireenbuadayaa hase ahaatee qaladka u galay ninka lagu magacaabo khala ayaawaxay tahay shandadii dharka ku jireen siduu u waday gabadhii faraha kamaanu saarin intuunau geyn a hor esaiibaodhanintsu keenay xertii oo dhanoo meel wada joogta intu tgey i

l miyaa saa sameeyey ninkii jaasim ahaa xanaaq madax ayaaaray sababta uxuslahaa alaabtan ayadoo qarsan ayuu si degan gabadha ugu dhiibaya maadaama da u arkayey saaxiibkiisa quraata o wax ku aamini karo balse ninkan mxuusameeyey asaabtiisuu horgaya wuu faeninkiayurjaaim haddaba arintaasi aad ayuu uga xanaaqay waxa dhacday nin saaxiibkii ah oo u safraya dhankaasi iyo qatar ayuu waxau u faray fariin afkaa waxa uu ku yihi niyahun haddii ad dalka qatar usocotid haddii aad aragtid ninkii saaxiibka ahaa khalaf ahaa fariintan fadlan fadlan iga gaarhsii farintan haddaba waa noucma farintani waa mid hanjabaada waxa uu yidrhi waxaad u sheegtaa khalaf haddii aad aragtid ninkii saaxiibka ahaa ee jasim ayaa kuu dhaaranaya waxa uuna ku yidhi labadeenna aragti ayaa inaga dhexaysa marka aan ku arko waan ku ugaarhsan doonaa cashar lama ilaawaan ah ayaan kuu dhigi doonaa ninkiisaaiib okaokibanaa adiga cabsiisa hayaha iyo farinton kaa gaasiin hase ahaateen ninkani kale hase ahaatee ninkani saaxiibkii ah khalaf arrintani uu sameeyey qalad saas u weyn inuu sameeye uma arkaba lakiin waxaa layidhi sameeye yeelaaw ilooba laakiinse la yeelaama ilaawo haddaba dhacdadaasi markay kasoo wareegtay ku dhawaad sannad iyo badh sannaddu markay ahayd kun sagaal boqol saddex iyo siddeetankii bishii toobnaad kowdeedii ayaa ninkii khalaf ahaa waxa uu ka yimi day dalka qatar

gooilaaabutagowta aadomar sidaasu galay waxau arkay ninkii khala ahaa oo dhalintii dhex fadhiya muxuusame adaa jm wuxuu bilaabay inuu dee raggii meesha fadhiiyay gacanqaadolaadtitooioo laama waxa u soo gaaaayaa desi normal gacanta usoo taagay hase -ha ahaate gacanta intuu ka leex mid algarofadiyaibualaamay

go-aankiisii ahaa inuu saaxiibkii khalaf ka arguto waxbaska maanu bedelan suu u socday guriga ayuu tegey suu u soo qaato basoolad w ninka xanaaq ulula nin kani oo xanaaqsan oo baskoolad cabaysanaya o hagaajisanaya ayaa waxa arkay wiil asxaabtiisa sidoo kalena qaraabadiisa ahaa dadna waxan ka ri waare isa waxuu jiraan

ayaa waxaa dhacday guri ka midaguryihiiaaatina sidoo kale isgu imaadaan m waautgy siwatiola soo qataba hadaba isagoo raggii dhex fadhiya ayaa waxa soo galay ninkiia aha kaooinadiloimidiimi markii uu soo galay raggii ayuu qof qofu gacan qaaday markii uu soo gaadhay mmmodooga booaemboooaaa khalaf gacanta ayuu laacay si uuu salamay saaxiibkii jaasim hase ahaatee jaasim markii uu khalaf gacanta ku soo laacay salaanta kamaanu qaadin iskaba dhaafi waa uu kasii jeestay isagoo le yacni gacantan xun iga wareeji khalaf ismaanu u dhibin saaxiibadiisii kale ayuu salaamay waa uu fadhiistay markii uu fadhiistay jaasim meeshii mabaanu sii fadhinba

ana joogin oo iska cidla cidlaah ayuu ninkii jasimaha gaadriga garadbutay hoonka ayuu garaacay isaboo ku leh joji joji waryaa joji joji oo indhaha u gubiyao kulbo gaadiga ku waawaabinaya oo staajida ku haya halaf waa yaabay wa ninkan maxaa ku daba dhigay ninkan muxuu ku eryanayaa ninkan qaladka intaa legka gashay muxuu yahay war ninka cuqda badana halaf wuu xanaaqay deetana wuxuusihi khlasw

haddaba waxaa dhacday markii uu ninkani u soo socday ayaa waxa waxaa arkaya wiil kaloo sxaabtiisa ahaa daetna adeerkii ayuu la hadla ku yidhi wiilka adeerka u ahayd dhiig inuu galo ayuu doonaya oo wiil ayuu doonaya inu ka takhaluse ka gaadh marka odaygai adeerkii ahaa ayaa markiiba gaadriga kasoo tabakaxaystay ninkii uu gaariga ka daba wareegeysanaya oo baskoolalagu eryanayo ayuu gaarigii

qofaan dilae ninkii saaiibka halaf aha ayaa aduunyada ka masaafuri amek mees raa mega aacsababta hala ehelkiis hadii a arintaas maqlaan dhib aygeysankaraa int warkugaai reerkii meesha isga caokiargagayaabmela baadabaia jaha waxa ahaa skari wet a waxa samey hadaba rasaao guriga yaalay buu soo qaatay sidoo kale tor ayu soo qaataylacl adii lasoo dabagalo sidadiga diakwagw sidoo kale maalinta dambe wuxuu sameeyey baskooladii iyo alaabtii waxa uu agayay wiil ay asxaab ahaayeen daetana ninkii jaasim ahaa maalinta dambe waxau iska dhiibay deetana ninkii jaasim aha waxa uu iska dhiibay saldhig boolis cidna kiyon soo qaban ayuu isagu toos u geeyey arintii oo dhanna wa uu u sharaxo waxau yihi nin saas iyo saas ayaan dilay waka ninkaasi khalafa ee la dilay ninka dilay waa aniga

waxu lahay markii aan katar tegey dadkii ehelkayga ahaa ee gabadhaasi dee la dhashay kuway wax isku ahaayeen ba ay qabsaday ugu yidhi gabadha maxaad saaasi o dhan u ceebaysay maxaad asxaabtada ugu tiri gabadhaasi wayga heshaa maxaad haddaad jeceshahay si tartiiba aad arinta u qarsan weyday maxaad yanii arintii heer waxay gaadhay buu leeyahay ay xataa igu nacaan dadkii qaraabadayda ahaa

hadaad nin tahay dibadaas u bax intaasi kadib ninkii asaga markuu asxaabtiisa ku jira anu dibadda ku sugayey ninkii wa uu soo baxay ana basooladeedii waxa dhan waansitay oo ay hor dhaqaaqay balse markii aan ka daba dhaqaaqo o arkay isaga lafturkiisu waxa uu doonayey inaan isdagaallo oo gaariga ayuu dhowr jar igu waabiyey

dila umaba u muuqanba nin maskiin ah oo wejigiisa ay ka muuqato yacnii deganaanshiyo maskiinnimo ninkan ayaa qof dilay lismama odhanayn markii la arko wejigiisa haddaba ninkii jasim axaa loyer kii u dooday nin loyer ayaa u doodayay oo doonayay in ninkaasi laga badbaadiyo

ninkaasi saaxiibkii a siduu ila dhaqmay hase ahaatee haddana marnabo kuma fikirin inaan ninkaasi nafta dhaafiyo oo dilo oo waxaan doonaya keliya inaan dhaawaco oan dhaawacu geysto si kasta ha ahaatee haddana gacanta ayaa kaga dhacday ninkii asaga ahaa halkii ayuu ku dhintay waxaana diyaar u ahay maanta sharciga in lay mariyo cadaalada lay marsiiyo ayaan diyaaru ahay hadaba ninkii asaga ahaa maxkamadu markay arrintiisii rogrogtay qaada dhigtay laysla fiiriyey go-aankii ugu dambeeyey ee soo baxa waxau ahaa in la dilo welibana la daldilot adaba markaahayduaqo yo sideeankii bishii labaad shanteeda ayaa ninkii asaga ahaa xabsigiu ku jira laga soo saaray si loogu fuliyo xukunkiisii waqtigaasi ayada ah dadkii maxaabiista dadkii meeshasu barteen ayuu jmwada laamaalaamagoowtigaasmujiageenimo iyo iaanu wax cabsiy ka qabin xukunkaasi lagu fulinao haseahaate qofkiiufiirsadaindhihiisacabsi fara badan ayaalaga dareem baledgniogimoamujimee daldalaada elagu daldli laa marki lasoo tajijmayaawalayii wax dardaaran a od ldaaolaga qoro ma jiranau jaaaayaoaao ma jiraanbalse

aad iyo aada iizooga ah hase ahaate dhinaca kale cudad aad iyo aad culus ku beeri karta marka mararka qaar sababahaas ayay ufiican tahay in loosu ceeb qariyo oo qofka walaalka ah haddii u arin sir ah kuu sheegto oo sirtiisu asturtood u qarisid maadaama uu adiga kugu aaminay marka khalf waxaana is weydiiyey ninkii saaxiibkii ahaa haddiiba uu ninkani ku kalsoonaaday oo alaabtaasiu dhiibay uu ku yihi gabadhaasi gaadhsiiyey haba aha haba nidhaahno gabadha xidhiir baa ka dhexeeyay waa uu jeclaabaha nidhaahno inuu dee qariyo u asturo u de tartiiba uu gaadhsiiya ha hase ahaatee inuu asxaabtiisii la wadaago alaabtii furfuro u dee sheeg sheego waa laga qurux badnaa waana ta sababtay inay labadoodiiba adduunyada ka tagaan طبعا عدالة ده يلا مرسي ما دام الدوقف مسلمة وقال عفتو دلي كبير هنا هذا دوم وقال كأنه ما أنت هالك عصير كيوكي هفضل نتذكر كاش مقال كحيل ما من أنا لايك سارتيد سودو تذكر عصب دجال كده فينا فيسبوك بيج كأنه فهمنا فلوس وردها فيسبوك نقول نشوفنا سداس يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبت قليو كلن تدمن به أوه حي باي